السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديال وقيبتي سدحاد اتحنياشا قصدي عبد الله يوسف يأوروركي الاتحاد الإسلامي قصد قيبت اللباد وحي إنو جوكتي إنه كأنبا بحين مقالة بوصاصو أو إيتغين حردي نسر الدين أو أحيد صلدق أي لهايين إذا مدي أورورك الاتحاد الإسلامي وجددنا أحيد إنه هالكاسي طبابر كسوقاتان قوبت أي كتالي يديغان كأي دعضو حرد النسر الدين حرد النسر الدين وحويري waxaan soo galnay goor fiid ah waxaan la geeyay laba teendo oo nalo diyaari waxa halkii noogu yimid koox reer burca ah oo tababar u dhamaaday oo muddo ku sugnaa xirada Nasruddin ee ku taalay dhinacaas iyo gobolka Bari waxa ay yimaadeen hawshayda oo kale isla barina way anbabaxayeen maadaama tababarku u dhamaaday waxaan ka xasuustaa Cabdiraxmaan iyo Mustafa oo aan hore asxaab u ahayn way nala soo fariisteen iyaga oo nala dareen ah waxa kale oo la socday inama xirada ka tirsan oo uu kamid ahaa wiil lagu magacaabi jiray Abu Hurayra wiilka da'diisu kama ay weynayn 18 jir waxaanu ahaa wiil leh cilmi diineed oo aftahma ah waxaanu bilownay in aan isbarano qof waliba waxa uu sheegay magaciisa xilihiisa iyo qabiilkiisa sidii caadada ahayd ee aan hore idinka soo waramay Abu Hurayra wuxuu noo sheegay magaciisa rasmiga ah iyo qabiilkiisa iyo qabiilka uu ka sii yahay hore uma maqal laftiisa hoose dibna uma ilaabin laakiin markii uu xusay qabiilkiisa hore waan yara jirrooday waan nahay waxa ay galay dareen dadma ah waayo wuxuu sheegay qabiil aan weligii wax mooyey waxsan aan la iga sheegin wuxuu noo sheegtay qabiilka Mareexan oo kamid qabaailka Soomaaliyeed ha ila yaabin walaal anigu diin ayaan ku barbaaray maan rumaysan dambi uu qof galay in cid kale loo raaco mana rumaysan wixii xadgudub Soomaaliya ka dhacay inay sabab u ahayd xumaan qabiil gaar ah leeyahay iyo xumaan gobol gaar ah leeyahay toona waxaan u haystay in ay sababtay jahilnimada Soomaalida oo dadkii ka leexisay dariiqii hagaagsanaa jahilnimadaasna qabiilooyinka Soomaalidu isku wada heer bay ka joogeen welina ka joogan taasi waa marka aan isticmaalo aqoontayda iyo rumaysnaantayda dhabta ah waxa si jirta inaan ku soo dhex koray bulsho xadgudub weyn loo geystay oo xuquuqdooda bini'aadamnimo meel lagaga dhacay dadkaasi way cabanayeen eedda oo qura waxay dusha ka saarayeen dad gaar ah taasi waxa ay igu abuurtay dareen cabsi qarsoon oo aanan dhaadinayn waxay iga siisay shaqsiga Mareexan sawir xumaan mooyaane aan lagu ogeyn khayr sidaas darteed ayaa markii Abu Hurayra noo sheegtay qabiilkiisa uu dareenkaasi ka soo hormaray garashadeedii dhabta ahayd markaas ayaan jirridhooday tu kale ayaa jirtay oo Abu Hurayra waxa uu ahaa qofkii ugu horeeyay ee Mareexan ah ee aan weligii soo horfadhiisto wallahi maskaxdaydaba kuma ay jirin Mareexan ayaa Abu Hurayra oo kale leh laakiin aakhirkii uu iska sheegmay Abu Hurayra qudhiisu waxa uu noo sheegay dareen uu qabay waxaanu inagu yiri hadii ay aabahay iyo hooyaday ay ogaan lahayeen inaan caawa meel la fadhiyo niban Isaaq ah kuma ay ladeen hurido wallahi waan qalqaray markii uu hadalkaas igu yiri subaxnimadii dambe waxaan noo furmay tababarkii aanu ku qaadanaynay xiradii aan idin sheegay ee Nasruddin ee aan ku jirnay waxaan loo bixiyay magaca kooxdayda u gaar ah magacaasi waxa uu ahaa kooxdi Ibn Qayyim waxaanu loogu magac daray sheekhi weynaa ee Ibn Qayyim الجوزي وحنا لو بلابي تببر آد وعلوس صبح والبا مركا آنو صلاة صبح توكنو وحنا لغو بلابي جري أرد إيا جمعسية كالدوان قياس دي شن كيلومتر أو سي أرد أح إيا شن كيلومتر أو سو أرد أح أيا نو سمين جرني مركا آنو قراع عنو وحا آنو برن جرني هوب كالدوان إيا قابب كالو استعمالو كدب وحا آنو قادن جرني عشر ركو سابسان علوم تميلتريغة iyo hoggaanka dagaalka markaanu qabayno ee qoraxdu naga jabto waxaan dib ugu laabin jirnay tababarkii caadiga ahaa runtii casharro isdaba joog ah oo degdeg ah ayaanu qaadanay waxaan la baray 19 quri oo isugu jira kuwa fudud iyo kuwa culus basuki AK-47 M16 falguri PKM Milan B10 iyo hobi waxa ay ka mid ahaayeen quriyihii aanu kala dhigdhigaynay miinooyinka gaadiidka miinooyinka cagta iyo bambooyinka gacanta laga tuuro qudhooda waxbaana laga baray macallimiintu waxay ahaayeen kuwa leh khibrad sare waxa ay u badnaayeen saraakiil ku cusbaa toobadkeenka oo ka tirsanaan jiray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed intooda badani markii ay dawladdi Soomaaliya burburtay waxa ay ka tirsanaayeen ciidamadii xoogga dalka laakiin markii aanu la kulanay waxa ay ahaayeen qaar ay ku weyntahay dhaqanka shariicada Islaamka anigu waxaan aaminsanahay in aan qofka lagu qiimeeyin waxa uu ahaan jiray ee lagu qiimeeyo waxa uu hadda yahay macallinkii noogu horeeyay ee hubka wax naga baray waxa loo oran jiray Ismaan oo beesha Ismaan Maxamuud ka tirsanaa waxa uu ahaa shakhsiyad xambaarsanayd hibo macallinimo iyo mid military waxa uu ku dhiman doonaa hawlgal uu isagu hoggaaminayay oo lagu doonayay in lagu qabqabto hoggaamiyaal ka soo horjeeday ururka Al-Ittihaad Al-Islaami muddadii tababarku noo socday
waxaan mashquuliyay tababarkii adkaa ee aanu ku jirnay. Wax kalena firaaqaha yaraatay uma aanan helin. Hadiibase aanu firaaq lahayn lahayn ma ay jirteen wax kale oo aanu qabsanaa. Marmarka aanu firaaqada yar helno, waxaanu aadi jirnay badda si aanu ugu soo dabaalano. Ragga intooda badani dabaasha way yaqaaneen. Waxaa sii jiray qaar aan dhinac laga mara aqoon. Mararka qaarkood waxaanu isaga tamashla tegi jirnay dhinaca berriga oo buuro, biyo mareenno iyo kaymo jiq ah isugu jiray. Waa deegaan qurux badan, waa dhul aad u ballaadhan oo bilic badan. Waqtiguna waxa uu ahaa gu' si fiican u hagaagay oo roob fiicani deegaamadaasi maashay. Maalmaha qaarkood waxa aanu u magaalaysan jirnay tuulada Ceelaayo oo muddo saacad socod ah naga xigtay dhinaca galbeed. Waxa ay ahayd tuulo weyn oo badda dhinaca ku haysa. Dhismayaasheeda waxa ugu waaweynaa waabab laga sameeyey dhir la soo jarjaray. Boqol dhisme way igala badnaayeen dhismayaasha meeshaasi ku yaalay. Jirto ay cariishi u badnaayeen waxaa ku yaalay masaajid aad u yar oo gaboobay, laakiin dad ma ay joogin, wax yar oo far ku tiris ah mooyaane. Meesha ay xilligaas tageen dadkii tuuladan deganaan jiray ma garan karo, mana hubo in aan dadka ka waraystay arrintaasi. Waxaanu ka iibsan jirnay tuulada sharaab qasacada ku jira, midhaha xamarta, iyo waxyaabaha aanan ka heli karin xerada dhexdeeda ee aanu u baahannahay. Qasab kuwiishaha ka cabana waanu ahayn. Daawadayaal, qaybta saddexaad halkaasi ay noo joogto. Inagu halkaas ka sii wadi doonaa qisadeennan Cabdilaahi Yuusuf iyo ururkii Al-Ittixaad.